iyadoo ay socoto tijaabada kiidadka biyaha ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo mas'uuliyiinta shirkadaha wakaaladda kala shaqeeya biyo ballaarintu waxay kormeer ku tageen barkada cusub ee kaydka biyaha caasimadda oo la buuxiyay taas oo sii kordhin doonta shacabka ku nool caasimadda ee hela adeegga biyaha sida uu sheegay maareeyaha wakaaladda biyuhu bismillaahir rahmaanir rahiim maanta taariikhdu waxa weeye 5 August 2024 waxaan ku suganahay barkada weyn ama kaydka weyn cusub ee Hargeysa dushiisa waxaan saaka halkan u nimidnay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadaha kala shaqeeya hubinta tayada mashruuca iyo fulinta mashruuca biyo-gelinta magaalada Hargeysa gudaheeda iyadoo ay bilaabantay 3 August 2024 tijaabada kaydadka waaweyn ee magaalada Hargeysa loo hirgeliyey saaka kaydkan aan dul joognaa waa u buuxa biyo tijaabadii baan ku socotaa taasi waxay nagu sii noo jiidaysaa amba inoo dhaweynaysaa dhammaadka ama gabagabada wajiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa isagoo wajiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ay u dhammaaday October 2022 maanta biyaha ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala ama lagu isticmaalo biyaha qasabada mashruucan markuu dhammaadana waxa sii kordhi doona ama biyuhu gaari doonaan qaybo kale bulshada reer Hargeysa mashruucan waxa uu ku dhammaaday alle mahadi kadib waa siyaasadda madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka reer Soomaaliland iyo wada shaqeynta bulshada reer Hargeysa iyo hay'adaha kale ee dowladda ee reer Soomaaliland leeyihiin maanta waxa Hargeysa ka hirgalay kaabayaal biyood oo runtii ballaaran waxaa imi kale tijaabin doonaa 4 kayd ee waaweyn ee cusub ee ku yaala degmooyin kala duwan ee caasimadda Axmed Dagax, Maxamuud Haybe iyo Gacanlibaax. Waxaan ku casuumaynaa guddiyada horumarinta degmooyin kala duwan ee Hargeysa inay arkaan xilliyada tijaabada socdaan yimaadaan si ay noola socdaan waxna uga ogaan karaan xaguu maraya, goorma la filayaa inuu dhammaado, goorma la filayaa bulshooyinka weli aanay gaarin biyuhu in iyaguna helaan biyaha qasabada iyo goorma la filayaa mashruucan inuu dhammaado. Waxaan runtii ku faraxsanahay in wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ay ka mid tahay hay'adaha sameynaya isbeddelka ugu ballaaran dalka gudihiisa iyo Bariga Afrika marka la eegayo horumarinta kaabayaasha biyaha, marka la eegayo sameynta horumarka ku dhisan tiknoolajiyada casriga ah, iyo marka la eegayo ka shaqeynta fayadhowrka iyo ilaalinta badqabka biyaha lagu isticmaalo magaalada weyn Hargeysa. Runtii mashaariicdani kuma hirgaleen haddana wakaaladda biyuhu la iman halabuur, haddana madaxweynuhu u dhigin amba dhigin go'aamo adag oo ah inuu ka rabo wakaaladda biyaha Hargeysa inay sameyso isbeddel iyo inay sameyso horumar sanad walba lagala xisaabtamo. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu lahaa aragtidii iyo aqbalaadii loo baahnaa si buuxda loo hirgeliyo mashaariicdii ka socotay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Hargeysa iyo reer Soomaalilandba horumarkay noo soo kordhaa ma aha mid ku salaysan deegaamo, ma aha mid ku salaysan oo ay leedahay cid gaari, ma aha mid ku salaysan aynu kala abtirinayno. Maanta magaalada Hargeysa waxyaabaha ugu baahi badan tahay waa biyaha iyo in la helo tamar jaban. Waxaan runtii ku faraxsanahay inuu horumar ballaaran jiro oo xagga biyaha. October 2022 waxaynu furnay mashruuca biyaha qaybtiisii koowaad ama wajigiisii koowaad, waxa ka faa'iideystay bulsho runtii aad u ballaaran, iyadoo maanta ay yihiin biyaha qasabada kuwa ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala. Mashruucan iminka wajigiisa labaad ee hadda gabagabada ku dhow ay bilaabeen tijaabooyinkiisii, isagoo ceelasha wixii ka dhimana la dhammaystiri doono, isagana waxa ka faa'iideysan doona bulsho badan oo reer Hargeysa oo markii koowaad heli doonta biyaha qasabada. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko, barnaamijyo xiiso leh iyo warbixino ku raali geliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.